Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada filimkeena maanta. Muuqaalkan haduu kusoo gaaro like noo saar, subscribe noo taabo sidaan u gaaro 20,000 oo subscribe ah insha Allah. Muuqaalkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa macalin ardaydiis waqti la qaadanaya weliba iyadoo san ahayn fasalka oo ku la qaadanaya banaanka. Ugu dambeyn marka waqtiga la soo dhameysto wuxuu imaanayaa xafiiskiisa. Marka fariista kadibna wuxuu arkayaa bashqad gaduudan oo u saaran miiska. Marka arkan xasuus ayuu gelayaa, xasuustaasoo ah yaraantiisa iyo jaceylkii waxyaabaha oo soo maray. Markaas kadib anagana waxaan go'aansanaynaa qisadiisa jaceylka inaan fiirsano, yacni aan aragno. Ugu dambeyn asiga xasuus ayuu gelayaa, xasuustaasoo ah waagii iskuulkaas ayuu soo xasuusanaya maadaama asiga uu dhigan jiray oo ahay iskuulka kaliya waqtiga badan ku soo qaatay. Iskuulkaasna waxaan aragnaa inay isku dagaalayaan laba wiilna mid waa asiga midna waa mid oo asiga kasoo horjeedo oo mar walba isdagaalaan. Ugu dambeyn markay isdagaalaan macalinka ayaa ogaanaya, macalinkana asiga ayuu qabanaya, wuxuu dhahayaa dhulka seex dabada ayuu naga garaacayaa. Asiga run ahaantii aad ayuu xanuunsanaya, laakiin waxaa lagu dhahay ma oon kartid intaan ku garaacayo. Kadibna wuu iska dulqaadanaya. Inta la garaacayna wuxuu arkayaa gabar qurux badan, yacni hortiisa ayay kasoo baxaysaa. Asigana xanuunkan ushan buu iloobaya oo gabadha ayuu iska fiirinaya. Ugu dambeyn macalinka telefoon ayaa soo dhacay, meeshan wuu ka tagayaa. Gabadhan waa la soo dhaweynaya maadaama iskuulka ku cusub tahay. Gabadha soo dhaweynta fadhiisayna waxay qaadaysaa feelkeeda sida uu soo tusiso macalinka. Ugu dambeyn asiga wuxuu soo dhawaanayaa gabadha, wuxuu ku dhahayaa barasho wanaagsan inaan ku barto ma jeclaan lahaydayna. Idan waxay ku dhahaysaa maxaan ka baranayaane waayo markaan ku arkayo baa lagu garaacay, tan kale sulwaalkaaga xitaa dabadoo ka jeexan yahay ayay ku dhahaysaa. asigana wuu naxaya, meeshan wuu iskaga tagayaa. Maalinta xigtan waxaan aragnaa ardayda oo dhan inay fiirinayaan gabadhan cusub gadaasheeda. asigana wuxuu arkayaa wax loo fiirinaysan wax ahayn inaan gadaasheeda lagu qoro waxyaabo oo qaabdaro badan. Inta fujinayna iyada ayaa ku soo jeesanaysa, waxaan ku dhahaysaa maanta maxaad iga doonaysaane. Kadib waraaqada gacanta ku haya arkaysaa, way ka qaadaysaa markay aqrisan aad ayay iskugu xishoonaysaa. kadibna meesha ayay ku jeexaysaa. waxaan dhahaysaa ardaydan aad ay ugu erib daran yihiin, laakiin maanta nin booram ayaan dareemayaa, waxaan iga haysaa inaan banaanka aado. adiga mii wadaysaan ayay ku dhahaysaa, derbigan ma ka boodnaa. asigana aad ayuu u naxaya, dhidid badanna wuu ka imaanayaa. waxaana soo xasuusanayaa macalinka ushiisa, laakiin ayada way fiirinaysaa, ishan way u jibinaysaa. asigana wax walba markaas wuu iska iloobaya, wuxuuna ka ogolaanayaa inuu wado. ugu dambeyn derbiga ayaa imaanaya, asiga ayaana kor u qaadaya, way kasoo boodaysaa. asigana tookadiisa wuu kasoo boodaya. ugu dambeyn waxay imaanayaan biibateer, waxbay ka cunayaan. habeenkii oo dhan banaanka ay jiraan. kadibna asiga wuxuu soo maraya farmasho, wuxuuna kasoo gadanayaa. ayadana way la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaad soo gadanaysa maxay ahaayeen. asigana wuu diidayaa inuu sheego. kadibna si qasab ayay iskugu dayaysaa inuu qaado. markay ka qaadana way xanaaqaysaa, waxay ku dhahaysaa waxan miyaad soo gadanaysayne. asigana wuu qoslayaa. kadibna dharbaaxsho ayay ku kala goynaysaa, waxayna ku dhahaysaa waad dirib daran tahay, haddaa kusoo raxmana ma waxaad u malaynaysaa inaan kuu baahanahay mise aan ku rabo inaan waqti kula qaato. asigana aad ayuu woonaya, ayadana way qosla, waxayna ku dhahaysaa doqonaataa walaahi. maalinta labaadna iskuulka ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa asigoo isqarnaadan. waxay ku dhahaysaa ujeeda waxba ha isqarinin. asigana wuxuu ku dhahayaa maxaan iska qarinaane. kadibna marka fasalka soo dhamaaday xiisadiis waxay isku dayaysaa inay baxdo. laba arday isdagaalaysa ayay arkaysaa, waxayna isdhahaysaa inay ku sheegaan, laakiin waxba ma dhahaan. kadib kursi ayay qaadanaysaa, kursiga ayayna koraysaa, laakiin kursiga wayba kasoo dhacaysaa. asiga ayaana qabanaa, waxayna ku dhahaysaa waa mahadsantaa. ugu dambeyn biibitadii ayuu keenayaa, wuxuuna ku dhahayaa wax walba iska ilow, hadirtaan saaxiibo dhab aan noqono. kadib meesha waxaa u imaanaya wiil iskuulka baka, wuxuuna ku dhahay anigoo iisoo sheegayaaba iska soo baxdee. asigana wuxuu ku dhahayaa gabar qurux badan markay imaado qof walba waa inuu meesha ka leexdaa. ciidan waxay ku dhahaysaa waad mahadsantaa, mana loo baahdan anaa marto ee iskaga tag meeshaan yiri. wiilkana asigoo xanaaqsan ayuu meesha kasoo tegayaa. asigana aad ayuu u qoslayaa, wuxuuna ku dhahayaa maxaa sugaysaa miska baxida walaalkii. ciidan way ku qoslaysaa.
kadib maalinta xigta asigoo iyada la quraacanaya waxaa arkayna in lagu soo tuurayo geed biyo ku jiro. Kadibna asiga waxa kama soo qaada wuu qoslaya. Ayada ayaan wuxuu ku dhahayaa wejiga wax ka gaarayne waxyaabo iska caadi waa ayuu ku dhahayaa wejiga ayuuna ka tirtirayaa weliba asigoo faraxsan oona xumaata dareemeynin. ugu dambeyn wuxuu usoo jeesanayaa qofka biyaha kusoo tuuray waan ku salaamay saaxiib ayuu ku dhahayaa. Kadibna wuxuu qaadanayaa biyaha dhulka ku dhacay asiga ayaan isticmaalaya wuxuuna ku dhahayaa aadaad u mahadsantahay maadaama ii soo tuurtay yab waaye. ugu dambeyn roob asigoo daahaya maalinta xigta waxay kasoo dhuumanayaan iskuulka. aad ayaan u soo cararayaan laakiin waxay arkayaan biibatada oo xiran. aad ayaan u xanaaqayaan kadibna meel geesna istaaganayaan dhinac iska cunayaan. kadib waxay ku dhahaysaa qof walba adiga ku dumiyay maxad iskaaga cafisaane. asigana wuxuu ku dhahayaa aniga maba kala jeclaa dirtaan diwaal dagaala dhooda macalinka aniga oo dabada iga tumaya. aadan way qoslaysaa macalin markay maqashan waxayba arkaysaa macalinkii oo caadi ah. kadib asiga ayay jugsiinaysaa labadoodna way isla soo cararayaan laakiin asiga wuu ka hormaraya. ayada run ahaantii aad ayay u daalaysaa wayna ordaynaysaa. macalinka asigoo gaari rabo ayaa asiga usoo laabanaya kadibna gacanta ayuu ka qabanaya wuuna la cararaya. ayada run ahaantii aad iyo aad ayay usii jeclaanaysaa maadaama mar walba uu caawiyo. ugu dambeyn macalinkii roorka badnaa meel ayaa ugu dhuunteen. asigana wuxuu ku dhahayaa waa ku baryaa iga siko ani naag ma iisoo dhawaawi kartay waxyaabo lamid ah. aadan wuxuu ku dhahaysaa maanaa kuusoo dhawaano yaqaayo wax yar leh waa macalinka intoo ka baxayso. asigana wuxuu ku dhahayaa naag weligay gadaasheeda ma istaagin camal shaxaaradii waxyaabahaas oo la imaanaya. aadan macalinka oo kaliya ayay ku maqantaa. ugu dambeyn macalinkii roorka badnaa meesha wuu ka tagayaa. asigana wuu soo wadaya wuxuuna keenayaa gurigeeda maadaama dharkeeda uu qoonay. dharkeeda ayaanu dhaqayaa wuxuuna ku qalijinayaa marwaaxada. aadan buu waagta meesha saarnaya arkaysa shaxaarnimo waxyaabaas inay ku qoran yihiin. asigana waxay ku dhahaysaa maxay tahay buugaagtan sidaan. asigana soo xararayo buugaagta ka dafaya wuxuuna ku dhahayaa waxaas qalto adigoo martiya wax dadoona habaarbaarin. aadan waxay ku dhahaysaa markaa waxbarashada dhamaysatay waxay fiicantaa waxyaabaha inaad ku mashquushid inta ka horeysa qalad waa yaqaayo. asigana shub ayuu ku dhahayaa kadibna wuu soo wadaya sidoo gurigeeda uu geeyo. aadan saaid ayay ugu qoslaysaa maadaama asiga hoos uu ka ganuunucayo. wuxuu sheegayana aad iyo aad ayay ugu qoslaysaa. ugu dambeyn wuxuu keenayaa gurigeeda. aadan aad ayay ugu farxaysaa waxayna ku dhahaysaa macsalaamo. laakiin intaysan bixin ka hor waxa kusoo dhacaya hees ay aad u jeceshahay. heesta ayaana meesha ku qaadaysaa. asiga run ahaantii daawo uu dhamaystira weynayaa. aad ayuuna uga helayaa maadaama ay qaadaysa hees aad iyo aad u qurux badan. aadan waxay ku dhahaysaa heestan aad ayaan u jeclahay siday ahaato waxaan ku dhihi lahaa macsalaamo ayay ku dhahaysaa. asigana meesha ayuu kasoo kala wareegayaa. ugu dambeyn subax xigta asigoo iskuulka jooga oo quraacanaya wuxuu arkayaa kii gaangiska ahaa yacni iskuulka madaxda iskaga dhigaya oo dhahaya inaan kula dagaalayaan u baahana aana wax ku tuso. asigana wuu istaaga wuxuu ku dhahaa aniga waxay tusaysaa hay tusaan arkay. kadibna hal feera lagu kala goonaa booheelo soo u gabgabayn kursiga ayuu qabsanayaa. kadib wuu soo kacayaa geesinimo ayuu iska baaraya ninka ayuuna qabarta ka qabanayaa mana sii deyna. ninkan wuxuu ka xusanaya inuu sii daa hadii kale inuu garaaca ayuu sheegaya laakiin asiga hadalkiisa maqlaa asigana in la qabta ayaa la kala tuuraya. wuxuuna ku dhahaa doqoyo xunka aniga miyaa isku dayaysaa inaad korkayga taagtid si xun ayaa loo garaacaya. iyadan meesha ayay imanaysaa waxayna arkaysaa asigoo la garaacayo. kadib ayada habeenkii ay waxay usoo wadaysaa maqaayad. asigana aad iyo aad ayuu danqanaya wuuna cawaadaya. aadan waxay ku dhahaysaa abaalmarin inaan ku siiyayaan diyaar ah. asigana wuxuu ku dhahayaa abaalmarinta ayaan diyaar u ah naftirkeyga. kadibna wuxuu ku dhahayaa maxaa sugaysaane afkaaga soo taag. isku markii indhahaya isku qabanaysaa afkeeda ayayna soo taagaysaa. asigana sidoo kale afkiisa ayuu soo taagaya waxaanu ku dhahayaa shumi dhaqso. ayadan way ka naxaysaa waxayna ku dhahaysaa maxaa kaa qaldan. ugu dambeyn waxaan ogaanaynaa ninkiina ku riyoonaya inay dhahaysa waan ku shuminaya waxyaabo lamid ah. riyadiisa ayuuna wax walba ka samaysanaya. ugu dambeyn markay maqaayada kasoo baxeen wuxuu isku dayay gurigeeda inuu u dhabeeyo laakiin ayada guriga intaysan gaarinba baawur ayaa arkaysa isku markiina way jeesanaysaa. asigana wuu la yaabaya waxaanu ku dhahayaa baawurka maxaad uga jeesatayne. ayadan waxay ku dhahaysaa caadi waaye ee haween wanaagsan. subaxiina waxa uu imaanayaa ida fasalka jiifto wuu la hadlaya waxaanu ku dhahayaa maxaa kuugu dhac maanta. ayadana soo jeesta waxay ku dhahaysaa imaan isi igna fogow. asigana aad iyo aad ayuu la yaabay meesha dhanna waa ka cararaya. kadib wuu soo fiirinaya waxaanu
go'aansanaya inuu farxad geliyo. Saacad kadib waxaan aragnaa albaab la xirayo. Waxa ku sii xigtay muusig in la daaray. Ardaydoo dhan way naxayaan, qof walba xaajisay inuu madaxiisa korayo uu soo taagaya. Ugu dambeyn waxaan aragnaa inuu heesayo dooreeyay filimka. Aydan aad iyo aad u farxaysaa maadaama uu qaaday heesta jecleeday. Macallimiintan markay heesta maqlaan aad ay u yaabayaan, xitaa way ka soo xarayaan xafiisyadooda. Ugu dambeyn waxaan aragnaa asiga heesta jecleeday si fiican inuu u qaaday. Aydan aad iyo aad u halaysaa xaajiskii waxa ay dhan way ka baxayaan. Macallimiinta mid ka mid ah ayaa dariishada soo istaagay, laakiin dariishada daaha ayaa laga saaray. Aydan heesta maadaama ay taqaano way la qaadaysaa, laakiin misla jawaab maxay tiraysaa. Ugu dambeyn qaadista heesta markay soo dhamaatay labadooda way soo baxsanayaan, yacni banaanka mar walba soo aadi jireen ayay soo aadayaan. Maantan waxay ka dhigtay inay xeebta imaadaan, asagana wuxuu siinayaa hadiyad. Wuxuuna ku dhahay adiga oo kaliya yaale. Aydan midaas aad iyo aad u farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa abaalmarin inaan ku siiyo maadaama hadiyad aad siisay. Kadibna qalinka waxay dhahaysaa gacanta ayaan kugu qoraa, gacantaadii dhiib. Asagana gacanta markay qalinka ugu qoraa wuu xontoonaya, waxaana dhahayaa qosol waa waxyaabahaas. Aydan waxay ku dhahaysaa aamus ya qayb hadii kale wuu tirtirmayaa. Waayahay ku dhahay kadibna waxay qoraysaa inay naag ishaminayaan. Kadibna shamiskii runaho ninkan rabaanaya aydan kama diidaysa, yacni way ka ogolaanaysaa. Labadoodna way shaminayaan. Markay shamiyaan kadibna way kala xishoonayaan. Maalinta xigtan wuxuu imaanayaa asigoo cunto wada, laakiin wuu ka beenayaa iskuulka. Kadibna wuu baxayaa taleefankiisa ayuuna ka baxayaa. Marka uu waayana habeenkii gurigeeda ayuu ugu tagayaa. Kadibna wuxuu arkayaa dad meesha taagan. Wuu la yaabayaa. Kadib markuu fiirina wuxuu arkayaa ayadoo dariishada taagan oo miyaaradana jabsan. Kadibna wuxuu ogaanayaa maalin walba waxay gurigeeda u keeni weysay inay tahay aabaheeda oo xanaaq badan oona qamri cabo. Aydan way iska oonaysaa markii runteeda la ogaado. Subax xigtan aad iyo aad ayuu u fikirayaa, wuxuuna u xiisayaa iyada hadalkeeda iyo la joogeeda. Kadib way soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa sheeg sidee tahayne. Aniga wuxuu ku dhahayaa waan fiicanahay. Kadib waxay ku dhahaysaa aniga waxaan kuu soo wacay inaan ku macsalaameeyo sababtoo magaaladan waan ka tagi rabaa. Asagana aad iyo aad ayuu u naxayaa, wuxuuna ku dhahayaa maxaad iiga tegaysaa, iska joog waa ku baryaa. Laakiin ayada ereyadaas way ka xumaanaysaa, wayna iska oonaysaa. Kadibna taleefanka ayay iska dhigaysaa. Ugu dambeyn waxay koraysaa baska sidii uu aado magaalada ayada ay rabtay. Asagana wuxuu isku dayayaa inuu baska soo gaaro sidoo uu celiyo oona jaceylkiisa ugu sheegto, laakiin nasiib daro ma soo gaarayo. Sidaas ayayna ugu tegaysaa. Kadib asiga waxaan aragnaa inuu maqaayad furtay. Maqaayadaas wuxuu gadayaa wax kale maaha, maalin hadday imaado magaaladan sidee uga gadato maqaayadiisa cunto oona sidaas oo ku arka ayuu gadayaa. Ugu dambeyn saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay wax walba hagaagayaan isdeji. Asigana wuxuu arkayaa sawir oo ku qoran joornaalka. Kadibna wuxuu soo qaaday geedka weynaysada. Ugu dambeyn wuxuu arkayaa sawirkeeda iyo jaamacadda ay dhigato. Aad ayuuna ugu farxayaa, wuxuuna ku dhahayaa waa inaan aadaa magaaladaas sidan aniga wejigeedan u arka jaceylkan oo u sheegto. Aabihiis ayuuna wax walba u sheegayaa, wuxuuna ku dhahayaa gabadhaas aad ayaan u jeclaa, waxaan rabaa marka ugu dambeysa inay jaceylkayga u sheegto. Adoogay habartan aad iyo aad ayay ugu qoslaan, waxayna ku dhahayaan maalin cadee ayaad rayoonaysaa. Adigana wuxuu ku dhahayaa jaamacadaas inaan gala ayaan rabaa. Hooyadan waxay ku dhahaysaa jaamacadaas waxaa loogu talagalay arday si fiican wax u yaqaano oon haddana dhisan oona naftiisa ka fikir adiga intaba ma tihid. Kadibna wuxuu qaadanayaa go'aan, wuxuuna isku xirxirayaa silsilad sidoo naftiisa ugu taxtiro oo meel kale uusan u aadin. Guriga dhexdiisa ayuuna rabaa wax inuu ku barto sidoo uu noqdo arday oo aad iyo aad u sareeyo oo waxbarashadiisna sareyso. Mar walbana jirkiisa ayuu ka fikirayaa. Hooyadiisna waxay u keenaysaa cuntadiisa iyo borotiimaha sidoo u baahan yahay. Asagana mar walba wuxuu isku dayayaa jirkiisa inuu dhiso waxyaabo badan ee dadka qaar ay cunaan oo cuno maadaama uu joogo tuulo iska yar. Kadibna cuntada mar walba lablaba ayay ku dilaysaa, wuuna cuni weynayaa, laakiin sawirkeeda ayaa dhiirigelin u noqonayo. Mar walbana sawirkeeda ayuu fiirinayaa. Dib wuxuu isku dayayaa luuqado badan inuu barto sida markuu codsiga oo tirsado wax walba loogu ogolaado. Luuqadaha markuu barto kadibna wuxuu isku dayayaa banaanka inuu soo aado oo jimicsi soo qaato oo jirkiisa ka shaqaysiiyo. Ugu dambeyn wuxuu noqonayaa qof ku guuleystay jaamacadaas inuu soo galo. Maalinta ugu horeysana wuxuu isku dayayaa inuu raadiyo. Kadib wuu arkayaa aad ayuuna ugu farxayaa, wuxuuna ku dhahayaa shiyaangi sidee tahayne. Kadib way soo jeesanaysaa, hab ayay siinaysaa, waxay ku dhahaysaa aad ayaan kuugu xiisay, waana ku jeclaa waad ogtahay soo maahane. Asigana wuxuu ku dhahayaa macaanteyda waan kuu imaaday, laakiin wax walba riyo ayay ahaayeen.
qofka oo sidaas oo isdhahay waa noqonaysaa waxay dhahdaa adiga miyaa halkan ma imaaday camal wuxuu ku dhahayaa haa halkan ayaan imaaday sababtoo adiga ayaan kuu xiisay wejigaagan inaan arka ayaan rabay aydan waxay ku dhahaysaa wejigay maxaad ka arkaysaan qofka taqaaniin leen ahaayeen asaga yacni shumiska ayaa ka waalaya waxayna isdhahay gabadhan aaday kuu jeceshaa u aasa camal in macnaheed maahan haddii lagu sameeyo in lagu jecel yahay ugu dambeyn way soo wadaysaa waxayna keenaysaa hoteelka dadkoo dhan ay degaan kadibna waxay ku dhahaysaa waxaa rajaynaynaa ka heshid hoteelkanite lacag yar ayaana kaaga bixaysa jaamacadan waa kugu soo dhaweynayaa maxsalaam ayay ku dhahaysaa kulan dambe oo xiisa leh ugu dambeyn hoteelkii ayuu degayaa wuxuuna yeelanayaa asxaab badan naagta hoteelka iskale yacni guriga iskale waa qof wanaagsan dadka guriga soo degan way soo dhaweynaysaa cuntana way u karinaysaa laakiin lacagta jaabkooda waayo wuxuuna baranayaa asxaab aad iyo aad u wanaagsan maalinta xigtana waxay imaanayaan asiga iyo saaxiibadiisa meel lagu ciyaarayo ciyaar kadibna waxay arkaan wiil geesi ah oo khatar ah oona ka mid ah kooxda royal wuxuuna isku dayayaa asiga inuu wax baro maadaama ciyaartiisa aad u wanaagsan tahay banooniga tuurayaa lalahaa laakiin markuu tuuro meel fog ayuu ku ridayaa asigana wuxuu ku dhahayaa ma soo dhawidmayo sababtoo banoonigaaga xad ma balhanbo kadib meel dheer ayaa iyada ka arkaya aad ayaan u farxayaa wuxuuna isdhahayaa adiga ayaa ku yimaada camal kadibna waxay usoo dhiibaysaa biyo laakiin biyaha maskiinta asiga maba loo wadinbo waxaana loo wada wiilkan ka mid ah kooxda royal kadibna aad iyo aad ayuu u niijabayaa saaxiibadeeda ayaa waxay weydiinaysaa wiilkan ayada darteeda maadaama uu imaaday inay jeceshahay in kale ayadana waxay ku dhahaysaa maxaa ku hadlaysaane iskuul ayaa ahayn hadeertaan isku jaamacad ayaana micnaheedan maa inaan isjecelnahay waxay ku dhahaysaa saqiirada ha igu soo dhisin asaga ayaan banaan kula kulmaysaa wuxuuna ku dhahayaa aniga waa kuu xiismay xiisteene ayadan waxay ku dhahaysaa warkaas nigita hadeertaa ma soconaane kadibna waxay arkaa oday waayeela islaan oo alaab gaari ku raranayaan ayadan way u tagaysaa waxayna ku dhahaysaa midin caawiyaane abtigan wuxuu ku dhahayaa haa laakiin asaga ayaa soo cararayo alaabtan wuxuu saarayaa gaariga labadoodna sidaas ayay ku caawinayaan kartoonka ugu dambeysa markuu gaariga soo saaran abtiga wuxuu ku dhahayaa aadaad u mahadsantaa dambeyn haweenaa la gaarayaa asigii asxaabtiisna waxay fiirsanayaan muuqaal anshax xumo ah aad ayayna ugu faraxsan yihiin inay fiirsadaan laakiin albaabka ayaa loo soo gargaraacaya markii la furan waxay noqonayaan booliis asigana gees ayaa loo bixinaya waxaana lagu dhahayaa kulligiin hal qof ayaan ka rabaa kadibna wuxuu wadanayaa asiga asxaabtiisna midaas way ka naxayaan kadibna waxay qarinayaan cajaladada waxyaabaha anshax xumada ku jireen asigana markii la keenay booliiska waxaa la weydiiyay su'aalo badan ayadana way u imaanaysaa waxayna ku dhahaysaa wiilkan wuu cusub yahay halkan ayuuna joogaa asigana si caadi ah ugu dhaqmayaa wuxuuna isku dayaa booliiska inuu la sheekaysto laakiin muuqaalada ayaa la tusinayaa booliiska waxay dhahayaan muuqaalkan ayaana lagu haystaa waxaad gaariga saarayseen ayaan loo baahan yahay waxaan lasoo sheegay waxyaabo xun inaad saarteen asigana booliiska iyo islaamiga wuxuuna ku dhahaa waxaad rabtid ayaan ku siinayaa isku day inaad ifahantid ninka booliiskana wuu ku qaylinaya wuxuuna ku dhahaa ninkan wuu waalan yahay anigoo arkaa ayaan rabaa laaluush inuu siiyo laba sharac ayaan ka qaadaya labadii nin xabsi ayaan ila gelinaya ayuu ku dhahaya laakiin ayada way xanaaqaysaa asiga ayaana si xun u garaacaysaa waxaana ku dhahaysaa aniga inaad i eegaysid ayaad halkan ii keentay soo maahan haraanta ayaana ka badanaysaa ugu dambeyn ninka booliiska labadoodba wuu soo xirayaa inay isfiiriyaan ayay iska qoslayaan waxayna la yaabayaan wax ku dhacayo iyo halkan wax ka socdo kadibna way iska sheekaysanayaan ninka booliiska markuu meesha imaadan waxaa la yaabayaa labadooda waxay u qoslooyin wuxuuna ku dhahayaa labadan way waalan annina way waalaan ayay rabaan kadibna way wada sheekaysanayaan wuxuuna weydiinayaa siday isku barteen jaceylkeeda iyo ayadan waxay ku dhahaysaa maalintii ugu horeysay markaan jaamacad imaaday ayaan is aragnay alaabta markay iga diyaarateen asiga ayaa ii arooriyey kadibna aad ayaan u jeclaaday ayay ku dhahaysaa sababtoo qof qalbi wanaagsan ayuu ahaay kadibna asiga wuxuu iska imaanayaa gurigiis weliba asigoo xanaaqsan xabsigana waa laga soo daynaya sababtoo dembina lahayn ayaa la ogaanayaa wuxuuna arkaya iyadoo gaari la saarantaa kooxda royal wiil ka tirsanaya aad ayuuna u xanaaqayaa si xun ayuuna u fiirinayaa kadibna wuxuu xirayaa katiinad wuxuuna ku dhahayaa katiinad adiga ayaan kugu keenay ayadan way arkaysaa
kadibna wuxuu arkayaa labadooda inay shimin rabaan. Kadibna wuu qabanayaa dhagax wuxuuna ku jebinayaa dariishada baabuurka. Ayagana way la yaabayaan qofkan waxaan sameynayo, laakiin ayada aad ayay u fahmaysaa. Kadibna aad iyo aad ayuu u oonayaa wuuna soo cararayaa wuxuuna ka qoomeynayaa sababtoo wadankan u imaaday. Ugu dambeyn subax xigta ayadoo jaamacad imaaday waxay arkaysaa asigoo hurdaya. Saaxiibadeedana waxay ku dhahaysaa waan kuu soo noqonayaa waxayaan soo ilooway inay aragtaa ayayna diidaysaa. Asigayna soo kor istaagaysaa waxay ku dhahaysaa kac. Asigana wax naaqaya wuxuuna ku dhahayaa iga fogow ma rabo inaan ku arko, laakiin ayada waxay ku qancinaysaa inuu soo raaco. Kadibna waxay keenaysaa meel ayada dhar iyo waxyaabahaas ku diyaariso. Kadibna waxay ku dhahaysaa shaatigaaga soo shid. Shaatigiisna aad ayay u qurxinaysaa. Markay u tashay kadibna maalinta xigta wuxuu arkayaa ayagoo joogaan meesha buugaagta lagu akhristo. Aad ayuuna u fiirinayaa mar walbana wuu ka maseerayaa. Wuxuu la yaabayaa sida labadooda iskugu dhow yihiin. Maalinta xigtana waxay imaanayaan meesha ciyaarta lagu ciyaaro. Asigana wuxuu ka qayb galanayaa ciyaarta dadka ciyaarayaan, laakiin mar walba natiijo xun ayuu keenayaa ayadan midaas aad ayay ugu xumaanaysaa. Kadib markuu arkay in kooxda Royal mar walba ay jeceshahay inay guuleystaan oo asigana ka mid yahay hadeertaan natiijo u haynin, ayada ayuu gacanta ka soo qabanaya wuxuuna ku dhahayaa mar walba oo ninkaas banooniga tuuro adiga aad iyo aad ayaad u farxaysaa. Anigoo saaxiibkaaga markaan tuuran ma kala jeclid, ma waxaad rabtaa kooxda Royal inay guuleysato, laakiin aniga xiisayga ma haysa ayuu ku dhahayaa inay guuleysato. Waxaan u baahanahay inay guuldareystaan adigana aad ogaatid inay guuldareysan karaan kooxda Royal. Ayadan waxay ku dhahaysaa midaas aniga ma kala jecli sababtoo mar walba waxaan ogahay geesigayga inuu guuleysanayo markuu ka mid yahay kooxdaas. Adigan maanta waxaad haystaa jaanis aad iyo aad u weyn waxaad rabtid samee ayay ku dhahaysaa. Anigana ma kala jecli waxaad sameynaysid ayay ku dhahaysaa. Mana ku farxayo mana ku xanaaqayo waxaad rabtid samee. Meeshan way ugu soo dhaqaaqaysaa. Asiga run ahaantii aad iyo aad ayuu u nijabayaa. kadibna wuxuu ku soo laabanayaa meesha ciyaarta. Guuldaradii ugu dambeysay ayuu gaarayaa asiga sababtoo ah markii kasii dambeysay guuldaro oo kaliya ayuu soo hooyinayay. kadibna ayada indhaha ay ku taagaysaa waxaan la yaabaysaa asiga sida uu ciyaarayo. Asigan marka ugu dambeysay ayuu isku dayay inuu guuleysto. kadib asxaabtiisa ayuu la shiraya wuxuuna dhahayaa waxaan aan wax ka bedelno, yacni marka ugu dambeysay aan guuleysano. ayagana way ku dhahaa weli sadkeenayaan. ugu dambeyn waxaa guuleysanaya kooxda Royal oona ka mid tahay adwaraheena filinka. banoonigana asiga ayaa la soo xararay. ciyaarta meesha ka dhacdayna atriishadana way la yaabaysaa oo way fiirinaysaa geesnimada halkoo ka keenayaan isdhaysaa. ugu dambeyn marka ugu dambeysay uu guuleysto way kala fogaanayaan. sanadooyin badanna labadooda isma arkayaan. markay jaamacadda dhameeyaan kadib asxaabtiisa ay wada kulmayaan. farxad ayuuna kusoo dhaweynayaa sheeko wanaagsan ayaana halkaas ka dhaceyso. weligoodna way wada farxayaan. asigana wuxuu ka shaqeeyaa hadeertaan jim waana macalin jim ah. macaamiishiisana aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyaa wuuna jecelyahay mar walba inuu caawiyo. ugu dambeyn jimkiis wuxuu u sameynayaa qiimo dhimis. waraaqadaha ayuuna qaadaya dadka magaaladoo dhan ayuuna halhal u siinayaa. asigoo howshaas ku guda jira ayuu wuxuu arkayaa saaxiibadiisa ekis yacni qoftoo jeclaan jira. aad ayuuna ugu farxayaa run ahaantii. si xunna wuu u fiirinaya kadibna wuu soo dabraacay yacni meesha ay gasho. kadibna wuxuu arkayaa iyadoo sawiro laga qaadayo ayadii mid kale weliba. yacni waxay ka shaqaysaa meel fashion ah oona yacni xayeysiimaha iyo waxyaabahaas loo sameeyo. kadib markay aragta banaanka ay isku soo raacayaan labadoodna waxay isla cabayaan cabitaan wayna sheekaysanayaan. ayada run ahaantii aad iyo aad ayay ugu farxaysaa aragtidii ayada ay aragtay. waxayna ku dhahaysaa muddo badan ayaad iga maqneeday maanan is arkin saaxiibo anagoo ahaynne weli xataa telefoon haddaan iskuma dirin maxaa qaldan camal. asigana wuu ka qosol siinayaa mar walbana wuu la sheekaysanayaa. ayadan run ahaantii markay asiga aragtaadii biskaaga qoshishaabo yacni way iska sheeko jeceshahay. kadib waxay u sheegaysaa beri inay meel xayeysiin ku leedahay ee asigana ku caswinto oo imaan karo. kadibna xayeysiinta ayaan arkayna iyadoo diyaarinayso laakiin geedkii si qalad ugu dhacayo. ninkan aad iyo aad ayuu u xanaaqaya wuuna ku qaylinaya. wuxuuna ku dhahay maxaa sidaan ka wadaanaya tan kale kaamir ayaa nugu socoto. kadibna way ka raaligelinaysaa midaas shadna si caadi ayay u wadanaysaa. marka labaad ay sameynaysa xayeysiintana wax waaye inay badda gasho malaay soo qabatay kadibna aad iyo aad ay ugu farxdo. yacni iyadoo xayeysiinta sameynaysa malaaygan inuu dhintay u maleyso ayaa malaaya kusoo kacaybo. kadibna farq iyo isina ayadan aad iyo aad ay ugu naxaysaa. malaaygan way tuuraysaa wayna qaylinaysaa. kadibna waxay leeysaa aadan oo wuxuu midkan wuu nool yahay. ninkan wuxuu ku dhahayaa beel ayaa tahay xayeysiintaada ma sidaanaane anaga miyaad na qasaarinaysaane oo ma sidaan rabtaa inaad heer ku gaarto
sheegto gabar fiican mateeda ayuu ku dhahayaa shaqadaadan ma ilaalsanaysid. Kadibna asiga aad iyo aad ayuu midaas uga xumaanaya maadaama mar walba uu ku qaylinayo. Habeenkii waxay siinaysaa lacag waxaana ku dhahaysaa maadaama maanta dhan ila joogta qaado. Asiga wuu ka diidaya wuxuuna siinayaa buug ay xasuusihiis ku duugan yihiin. Kadibna wuxuu ku dhahayaa adiga ayaan kuugu talgalay. Ayadana way ka helaysaa waxayna ku dhahaysaa waan ku faraxsanahay waadna mahadsan tahay. Asigana aad iyo aad ayuu u farxaya wuxuuna ku dhahayaa waxaan rajeynayaa inaad ka heshid tan kale berina isla kulanno weliba adigoo intaan ka farax badan. Kadibna waayaha ayay ku dhahaysaa waxayna imaanaysaa qolkeeda waxayna arkaysaa disneyada ayada mar walba ay sawiri jirtay in adduunka ugu jecleeday asigana inuu sawiray. Kadibna waxay ku dhahaysaa wax walba ku riyoonaya asiga sidoo ku ogaadayna waxayna soo xasuusanaysaa markuu qoslayo. Waxayna ku dhahaysaa ilaa hadeertaa miyay jecel yahayna mise mar hore ilooga saaxiib ayuu yeeshtay. Kadibna waxay meesha ka dhex arkaysaa markay ishiminayeen weliba dharkay wateen weliba xeebtay fadhiyeen iyo siduu u qurux badan yahay. Adigana aad iyo aad ayay waxyaabo kale u dareemaysaa waxayna isdhahaysaa maxaa qaldan. Habeenkii dhan way fikiraysaa ugu dambeyn subax ayay is arkayaan. Ayadan maadaama shaqada u socoto meeshay waxay ku saaranaysaa maaskay asigan mar walba uu fiirinayaa. Kadib maaskay iska soo dejinaysaa maasid ayaa u soo dhacayo maasidkaas ayayna fiirinaysaa. Kadib asiga wuu fiirinayaa laakiin taleefanka inay qabato ayay gedinaysaa sidoo asiga dib ugu arkin. Asigan wuu la yaabayaa sida u dhaqmayso yacni wuxuuna ogaanayaa weli ayadii saaxiibkeeda inaysan kala lamaano in is jecel yihiin. Ugu dambeyn subaxyada ka mid ah taleefan u soo diraysaa waxayna ku dhahaysaa magaalada ma isku raacnaa maanta maadaama aan fasax leeyahay. Asigan wuu ka ogolaanaya waxaana ku dhahayaa waayahay. Ugu dambeyn waxay soo wada raacayaan bas ayagana waxay ku heshiinayaan inay aadaan baar. Ayadan waxay ku dhahaysaa aadan ugu faraxsan inaan baar aado adigana kaagama baahan inaad qamri badan cabto waad ogtahay isku darsanaysaa haddii qamri badan aad cabto. Asigana aad iyo aad ayuu u qoslaya waxaana ku dhahayaa iga daa waxyaabahaas. Ugu dambeyn labadoodba qamri ayay wada cabayaan. Ayadan sheekadooda ugu sheekeynaya mar walba ay jeclaan jirtay aad ayayna ugu farxaysaa. Kadibna asiga qamri badan ayuu isku daldalayaa subaxii kalena wuxuu soo kacayaa asigoo qaaban oo meel jiifo. Kadibna aad iyo aad ayuu u naxayaa wuu soo boodaya wuxuuna dhahayaa maxaa qaldan dharkan yaa iga siibay. Banaankii wuu soo baxayaa hooyo ayuu ku dhahayaa dharkii yaa iga siiwayne maxaa qaldan tan kale gabadhi maa dharkii iga siitayne. Kadib hooyada waxay dhahaysaa xal anigoo jiifa albaabkii yaa laisoo gargaraacay markaan ka furayna waxaa ogaaday saaxiibadaada inay tahay. Adan waxay ku dhahday wiilkaaga aadan u mintagayaa soo bax aniga yaa kusoo tusinaya. Kadib waan soo raaxay intaanan ku arkin adiga musqusha ayaa ku carartayba. Musqusha markaan labadeena furnayna waxaan ogaanina aad iyo aad u mintagaysid dharkoo dhanna iska siitay. Ayadan aad iyo aad ayay u xishoota anigana aadan u mintagay yacni labalba ayaanba kaa qaadayba. Meeshan waan iskaga soo cararay markaasaa dhahaysaa aniga maa saan yaa iyeelay warsoco ayaa ku dhahaysaa dabaale wax haddaan xamil karin ma iska dhaaftidne. Asigana aad iyo aad ayuu u oonayaa dhulka ayuuna ku rufanayaa waxaana ku dhahay maxay tahay noloshan oo khiyaanada badan oo sidaan isku galaya. Kadib intuu geedka ugu seexanaya waxaa kasoo dhacaya geed yacni ciwaan waxyaabo lamid ah. kadibna subaxii way is arkayaan oo way soo raacayaan. Kadibna taleefan ayaa saaxiibkeeda u soo dirayo saaxiibkeed ayaa la sheekaysanaysaa laakiin ayada waxaa loo sheegayaa waxyaabo ay ka naxdo. Kadibna waxay isku dayaysaa inay la hadasho ayna ku dhahdo waa ku baryaa sidan ha igu sameynin laakiin taleefanku wuu ka baxayaa. Run ahaanta nafis ayay dareemi weynaysaa baabuurkan way kasoo degaysaa meel banaan ayayna iskaga soconaysaa sida ayada nafis u hesho. Run ahaantii mana oonayso mana aamusan laakiin aad iyo aad ayay u niyadjabaysaa. Asigana gadaal ayuu ka qaylinaya wuxuuna ku dhahayaa maxay tahay noloshaneeti maxay tahay sida aniga laga galayne maxaa waye qof walba aan jeclaado sidoo ii galayo. Qofku waxaa loo baahan yahay si kastoo loo galo asiga inuu qayliyo niyadiisa oo ka hadlo markuu meel sidaan oo kale uu joogo. Waxaa loo baahan yahay inuu dhaho qofan u baahanahay malaha noloshaydan aniga yaa xukuman karo. Waxaa loo baahan yahay inuusan oonin waxaa loo baahan yahay wax walba niyadiisa ku jira inuu sheego. Ayadan ilinta ayay iska tirtiraysaa waxayna ku codsanaysaa meel weligeed jeclaa jirtay inuu geliyo. Kadibna markii meesha imaadaan waxaan arkaynaa inuu ku fulan yahayba. Asigana aad iyo aad ayuu u niyadjabaya laakiin wuxuu dhahay sidaan sameyn jirna ayaan sameynaynaa haye soo kor camal. Ayadan way ka ogolaanaysaa maadaama aad iyo aad ugu cabsanaysan geesaha ayay fiirinaysaa. kadibna siday noqoto ayada way iska soo koraysaa maxay sameyn kartaa meesha ma u baahan tamaho. Asigana uu kasoo dawgalaya kadibna beerta iyo gudaha usoo galaya weliba iyagoo aad iyo aad u faraxsan. Ayada run ahaantii beertaneed aad iyo aad ayay u jeceshaa mar walbana carafta kasoo baxayso waxay jeceshahay inay uriso. Asigana waxay ku dhahaysaa haye soo baxay si fiican aan ugu soo wareegno. Kadib meel qurux badan ayay soo galaan labadood meel ayay isla fadhiisanayaan.
kadibna wuxuu ku dhahaa nolosha aad iyo aad ayay u qurux badantahay, waxayna ku qurux badantahay mar walba in la faraxsanaado. Ayadana way ku qoslaysaa, waxay ku dhahaysaa adiga waxaad sheegaysa wax kale qosol ayay leeyihiin. kadibna way canaysaa, waxayna ku dhahaysaa doqonna waad u egtahay. kadib markay ka xaragto wuu dawbuursanaya, asigana wuxuu ku dhahayaa istaag. kadibna si qaldan ayuu u qabanayaa, ayadana si xun ayay u fiirinaysaa, asigana si xun ayuu u fiirinayaa. kadibna wuu u dhawaanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu shawiyo, laakiin ayada hoos ayay ka fiirinaysaa. asigana wuxuu ogaanayaa maadaama inay jabsantaa dartaan shamis inaysan u baahnayn, yacni wayna kasoo tegaysaa. kadibna aad iyo aad ayuu u fikirayaa, aniga wax qaldan maxaa mar walba u sameeyaa ayuuna dhahayaa. habeenkii dhanna aad iyo aad ayay u fikiraysaa, baabuurka meesha lasoo raacaya labadoodna mid isla hadlaayaanba. kadibna wuxuu keenayaa gurigeeda, kadibna way kasoo deganaysaa, waxayna ku dhahaysaa yacni halkan ayaan ku deganayaa macsalaamo. asigana wuu kasoo degdegayaa, waxaan ku dhahayaa ilaa goormeed iga fogaanaysaane, mar walba waxaan jeclaa inaan kusoo dhageysto nolosheedana ku jiraatid, laakiin adiga waad iga fogeysaa. qafyaalo kalena inaad jaanisis waa jeceshaa hatartana qalbigayuu kaa jabiyay waad aragtaa, ilaa goormee aniga igu tumanaysa. ayadan waxaa ku dhahaysaa aniga adig waxaana oo kaliya saaxiibo, waad mahadsantahay ayuu ku dhahay. meeshan wuu soo dhaqaaqayaa, ayadana way soo bursanaysaa, waxayna ku dhahaysaa ifahna waa ku baryaa, sidaad adiga u maleysid ma ahan waxaan ka wado. kadibna subax xigta meel shaqada ugu imanaya, waxaan ku dhahayaa igraal noqo. ayadan gacanta ayay kasoo qabanaysaa, waa ku baryaa ayay ku dhahaysaa shaqadeeda ha iga qasin aniga, mar walba aan kula kulmo jeceel waxyaabo kale xiriir kale aad ii soo bandhigaysaa, anigana waxaan jeclahay saaxiibtinimadaada iyo noloshaada quruxda badan mar walba inaan ku jiro aan iga saarin, laakiin jecelkan xun ayaa noloshaada igu wareerisay. qof walba aniga aan la kulmay niyad ayuu iga jabiyaa, adigana waxaan ka cabsanaya inaad niyad iga jabiso, waa ku baryaa ayay ku dhahaysaa nolosheeda ka fogow haddii saaxiibtinimadeeda aan rabin. asigana waxaan ku dhahay waa ku baryaa aniga iga raali noqo, aniga waan jeclaa inaan saaxiib kula noqdo, inaan kula joogo, inaan ku jeclaa nolol samaysana waan jeclahay. ayadana waxay ku dhahaysaa aniga ma baahna nolol. kadibna meesha ayaa uga soo dhaqaaqaysaa. run ahaantii asiga aad iyo aad ayuu u fikiraya, wuxuu la yaabaya gabadhan sida isku adkeynaysa, laakiin wax ayaaba soo dhacay. waxaas markuu arkan aad ayuu u naxaya, kadibna asiga ayaa isku dhigaya, dhabarkayuuna ugu dhacaya maskiinka. kadibna way kicinaysaa, wuu ka eweynaya sababtoo asiga wuu suuxay. kadib asxaabtadii waxay ka codsanaysaa ambalaas inay u keenaan. ugu dambeyn ambalaasta ayaa la keenaya, asagana waxaa lasoo seexinaya isbitaalka. kadib markuu soo naxay ayada wajigeeda ayuu arkaya, waxaan ku dhahay ilaa iyo hadirtaa ma bixin. may ayay ku dhahaysaa waxaan u joogay maadaama aad tahay qof wanaagsan, marabi inaan kaa taga camal. asigana wuxuu ku dhahay waad mahadsantahay. kadib way usoo dhawaanaysaa, afka ayay ka shiminaysaa, yacni mahad celina laga wadaano. marka hore waxaan kaaga fogaanay qof xun ayaan kuu malaynaya ku dhahaysaa, laakiin hadeertaan aad ayaan kuu jeclahay. asigana wuu ku farxaya inuu ku boodo ayuuna shamis oo la dhacaya ku dhahay. ugu dambeyn hadeertaan waxay go-aan ku gaareen inay nolosha isla qaataan ayagoona isguursanin, siday isku fahmaan. markay isfahmaan kadibna way isguursanayaan. gaaladan xalkooda waa sidaan, laakiin mar walba isdagaalayaan, isna ma fahmayaan. gabadhan mar walba waxle ka qaldamaanay, laakiin asiga mar walba u raaligelina, waxaan ku dhahaa maxantayda iga raali noqo. ayadan raalgelintiisa ayay ku qancaysaa. ugu dambeyn way heshiiyeen, wayna isla seexdeen. kadibna gacanta ayay waxay uga sawaraysaa gabar iyo wiil oo ishiminaya, yacni waxay weligeed samey jirtay ayay sameynaysaa. asigana wuu sheekeynaya, wax walba uu jecelyahay ayuu sheegaya, ayadana way ku farxaysaa. ugu dambeyn waxay u sameynaysaa shaati. magaalada markay soo aadaanna waxay sawiraysaa garbihiisa sidoo shaatiga oo loo ekaado. asigana waxaan ku dhahayaa maalin walba sidan ii qurxisid, aniga waa kusii jeclaanaya. ugu dambeyn waad ujeedaan shaatiga ayaa u keentay wayna u gelisay, laakiin roob ayaa soo daayay, gudaha ayayna galeen. ugu dambeyn maalinta xigta waa ujeedaan haddana magaalada ayay soo aadeen. mar walban farxadooda way sii siyaadaa, nolol qurux badanna isla qaatanayaan, mar walba rajeynayaan. ayadan aad iyo aad ayay ugu faraxsantahay ninkanna waqti la qaada, sababtoo waa qof qalbi wanaagsan oo mar walba ka qosolsiiya oo mar walba jecel. maalinta ugu dambeysa waxay isku diyaarinayaan saaxiibkooda xafladooda. xafladda markay imaadana saaxiibkooda waxa uu sheekeynaya jecel cusub inuu helay, gabadhan ay isguursadeen. asigana gabadhan hadda ka hor waxa uu soo bandhigtay jecel, laakiin asiga wuu diiday. hadeertaan wuxuu ka shalaanaya maadaama saaxiibkiisa uu ka hor guursaday. asigana wuxuu ku dhahayaa mar dhow inaan isguursanayaan rabnaa, sida idinku faraxsantiin ma u faraxsanaanana. yacni qamri badan ayuu cawaa, wuuna iska daldalmaya. ayadan midaas way ka xumaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa soo bax. kadibna meesha ayay kasoo kaxeynaysaa. saaxiibadiisna waxay dhahaan way masiirsan yahay ninkaya. kadibna ayaga aad iyo aad ayay u fikiraya maadaama waxyaabo badan oo dhahay. kadibna wuu iska soo baxaya, ayadoo dhan buu kasoo tegaya. ayadan gadaal ayaa ugu imaanaysa
imaanaysaa hab ayayna siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga ma i dhibsatayne maadaama aan ku dhahay hadeertaan isma guursanayno, waxaad rabtaa inaan ciyow isguursano mise waxaad rabtaa inaan kala tagno. Asigana wuxuu ku dhahay macaanteeda maxaa ku hadlaysaane, sida adiga go-aansata ayaan ku wada joogeynaa. Ugu dambeyn maskiinta aabaheeda ayaa dhimanayo, aad iyo aad ayayna u fikiraysaa. Asigana wuu imaanayaa wuuna u taxsiyeynaya, laakiin waxaan aragnaa saaxiibkiisa kale sidiis uuraya u qaaday, wuxuu rabaa inuu tusiyo, laakiin saaxiibkiisa kale ayaa diiday. Waxaan ku dhahay daraad waa guursana ayaa dhahday, wuu xanaaq waa aragta hadan hadda uurkan tusid bisa wuu sii xanaaqaya camal. Kadib banaanka ayay soo baxayaan, saaxiibkiisa ayuuna wax walba u sheegaya. Waxaan ku dhahay qoftan aniga ma siin karno, yacni maalin walba marsiya ayaa wadaa, maalin waxay dhahay aabahay ayaa dhintay, maalin waxay ku dhahaysaa guur diyaar uma ihi, aniga qofka guurkeyga oona jecleen marabo inaan lasii joogo camal, ma jecla qoftan danteeda la igu wadataa. Waxyaabo badan ayuu daldalayaa, ayada ayaana maqlaysa. Waxayna ku dhahaysaa haddaanan ku jeclan miyaan kula noolaan lahay, haddaanan ku jeclan ma farxad kula qaadan lahay, oo haddaanan ku jeclan ma kula tahayna inaan hal sakiin kula taagnaan lahay. Asigana wuxuu ku dhahayaa hadalka inta xumeed oo kaliya ayaa ka maqashay, anisaas ma ula jeedin, yacni waxyaabo kale ayaan ka hadlahay. Ayadana waxay ku dhahaysaa aadan ugu xumahay, run ahaanta aniga ma is dhehayni waxyaabaha idinka dhexeeyo dadka kala hadlaya, yacni waxaana tahay qof wax qalbigiis ku jira qarin karin, waxaa tahay qof iska daldalmaa, mana rabo aniga inaan waqti yar kula joogo. Maanta aniga aabahay dhintay ayaan waxaa rabtay u dhahaysaa aadan ugu xumahay ayay ku dhahaysaa, meeshan way ugu dhaqaaqaysaa. Kadib gudaha ayay soo galaysaa, maskiinta aad ayay u oonaysaa sababtoo laba qalbi jab ayaa ku dhacay, midna waxay tahay gacliyaheeda inuu ka fogaado, midka kalena aabaheeda ayaa ka dhintay. Muddo kadib haween haweenada kamid ah ayadoo meel banaan ah ku dhageysanaysa idaacada oo uu keenay ayaa waxa uu imaanayaa gacliyaheeda, yacni doorahayna filimka. kadibna wuxuu ku dhahayaa iga raali noqo, waa ku baraya wax walba ka raali noqo, waxaan u xiisa wada joogaaga, waxaan u xiisa dhibkaaga, waxaan u xiisa daryeelkaaga, weliba waxaan u xiisa jaceylkaaga, wuu ku bariyaa iisoo laabo. Ayadana waxay ku dhahaysaa ilaa goorme ayaad maalin walba issabanaysaa, ugu dhahaysaa waan kuu xiisa, waa ku jeclahay, maraba ayay ku dhahaysaa inaan kuu imaado, maraba inaan kula joogo. asagana wuu baryayaa, wuxuu ku dhahayaa jaceylkaaga ayaa wax walba ii ahaay, maantana cidla ayaan jooga, hataa qaladkaaga la hadda iga raac ayuu ku dhahayaa, iga raac, waa ku baryaa, qaladka aniga yaa iskale, anigana waa ogahay, adigana waad ogtaa waxaan sameeyey. Ayadana waxay ku dhahaysaa midaas waa kasoo daade, waxaan u baahanahay xorriyad inaan ku noolaado. Maraba ayay ku dhahaysaa qof khamri iska soo cabaay, kadibna saaxiibadiisa uga sheekeynaa wax walba oo aniga asigana dhex maray. Macasalaam ayay ku dhahaysaa noloshaada qaada, aniga noloshayda ayaan soo qaadanayaa. Ugu dambeyn asiga wuu iska iloobayaa, wuxuuna samaysanayaa arday, wuxuuna noqonayaa macalin, laakiin ardayda xiisadaha bixiya mar walba way ka caajisnaanayaan, mana jeclaanayaan. asagana markuu dareemo wuxuu ku dhahay dhegeysta, maxaad jeceshihiin? Qof walba hobbigiisa ayuu ka hadlayaa, asigana aad iyo aad ayuu u farxaa. wuxuuna ku dhahay hadda kadib sidaa rabtiin ayaa fasalkan ka dhacayso. Kadibna ardayda ayuu u sheekeynaya, wuxuuna ugu sheekeynayaa qisooyinkiisa iyo waxyaabaha asiga soo maray. Kadibna waxa uu sheekeynayaa macalinka markuu dawada ka garaacayay iyo markuu gacaysadiisa arkayay. Kadibna ayaga aad iyo aad ayay u farxayeen, ardaydana way jeclaanayaan macalinkooda, mar walbana waqti ayay la qaadanayaan. Asigana markuu jaanis helo wuxuu fiirsanayaa saaxiibadiisa sawirada qadka soo dhigay, mar walbana wuu masiirayaa maadaama asiga noloshan oo dhan uusan haysanin. Ugu dambeyn kollejka asiga uu dhigay banaankiisa iyo asiga iyo ardaydiisa waxay iskula ciyaarayaan banooni. asiga banooniga soo qaadayan wuxuu ogaanayaa qof inuu hortaagan yahay, qofkaasna qof kalmaana waa gacalisadiisa hore. asiga ayana soo booqatay, waxayna ku dhahaysaa waan kuu xiisay adiga. asigana waxaa ku dhahayaa sidoo kale aniga xitaa waan kuu xiisay, waana ku faraxsanahay aad joogaa maanta aad joogtid. kadibna waxay u sheegaysaa ayadina xiriir samaysay ee hadeertaana guursanayso, waxayna weydiinaysaa inuu xiriir sameeyey. asigana wuxuu ku dhahayaa may weli ma sameynin, hormee waa arooskaaga. kadibna invitada ayay siinaysaa, wayna ka tegaysaa. asigana waxaan aragnaa bilaawa sheekada meeshana lagu bilaabayay, yacni invitada meesha saarneeda. ugu dambeyn wuu soo baxayaa, wuxuuna imaanayaa saaxiibadiisa, aad iyo aad ayuu u oonaya marba iyo waxay ahayd ayuu ku dhahayaa rajadeyda inaan helo, yacni dib dambe aanu
midowno. Laakiin hadeertaan iyadoo aroos ah oo infiita gacanta ku haysa ayay imaatay, mana laga yaabayo ku dhahaya dib dambe labadana isku helno, bas way guursanaysaa. Maxaan sameeyaa ayuu ku dhahay hadeertaan, asigoo daldalma ayuu miiska ku dhaxay, yacni waa bas waxa yaabo. Kadib saaxiibadiis way xamanayaan, waxayna ku dhahayaan ma iska day gabadha, maxaa daba dhigay, gabdha kale way joogaan. Laakiin asiga ayaa kusoo kaxaya, wuxuu ku dhahay waa inaan just la kulmaa, waan u baahanahay ku dhahay inaan wejigeeda arka markii ugu dambeysay. Kadibna way ka ogolaanayaan. Ugu dambeynsi waxaan aragnaa tiriishadan filimka iyadoo sidoo wada sawiro laga qaadayo. Saaxiibkooda ayaan soo jiidayna asigoo xaflada dhex joogo oona yaa waardiya xaflada asigoo meesha marayo. Kadibna waxay ku dhahayaan waa inaan shilnaa anagoo dhan, ayagana waxay ku heshiinayaan inay noqdaan yacni waardiyaasha camal oo meesha ka shaqeeyaan. Kadib asiga waa ogolaanaya, waxaan ku dhahay inta idinka waardiyeynaysa anigana korayaan sii koraya, waxay ku dhahayaan. Kadibna waxay go'aan ku qaadanayaan gabadha qolkeeda inta ku jirta inay soo bixiyaan. Kadibna way tagayaan gabdhihii qol ku jirin dhan, waxay dhahayaan aroosada waa loo labisayay socda, maxaa qaldanaya ku dhahaysa way labisantay, adi maxaa kaa quseeyay ku dhahaya banaanka u bax markuu hadlooyo. Kadibna iyada cidla ayay dareemaysaa, geesaha ayay fiirinaysaa. Ugu dambeyn albaabkii ayaa lagu soo furaya, waxaan ku dhahayaa waan ku salaamay, sidee tahay maanta, aad iyo aad ayaad u qurux badan tahay ku dhahay, dharkan wuu ku soo saaray camal. Ciidan aad iyo aad ayay u qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa waad mahadsantahay, sidoo kale adiga xitaa fariisa ayay ku dhahaysaa. Kadibna agteeda ayuu fariisanayaan. Waxaan ku dhahayaa nolosha sideeda badan waa cajiib, aad ayayna cajiib u tahay. run ahaantii farxad adiga rajeynaysa weligaa qof kale wuu rajeysayna. Run ahaantii iyadan hadalkiisa ma fahmaysa iyo meesha ula jeeda iyo waxyaabaha oo ka wada waxaan oo daldalayo. Kadib wuxuu ku dhahayaa maalinta ugu horeysa anigaan ku arkay aad ayaan ku jeclaaday, xanuun walba oo macalinkayga dareensiinayeen aniga maba dareemeyninba. Maalinta labaad aniga gacantaada aan qabtay waxaan dareemay xasilooni iyo xuriyad. maalinta aniga laabtaada aan galayna waxaan isdhahay dunida wax kale kuma dhibna, yacni farxad kale ma baahnid. maalin walba aniga aan ku arko oo xanuunsanahayna waan ku daawooway aragtidaada, farxadaada, wax walba aniga aan dareemayaba. mar walbana waxaan jeclaan jiray inaan waqti kula qaato inta cilmigeyga ka dhiman. laakiin maanta aroosad ayaa tahay, weliba aroosad aad iyo aad u qurux badan. kadib wuxuu ku dhahay adiga farxad kuma rajeynayo, hadeertaan farxad waxaan u rajeynayaa qofka adiga ku guursanay. sababta aan u dhahay weligaa qof farxad muu rajeysan waa midaas. aadan waxay ku dhahaysaa kulankaaga waan ku faraxsanahay, maanta waxaan isdhahay inaan kuu imaado ayuu kuu oonaya. waxaan ku dhahayaa ha guursanin waxyaabo lamid ah, laakiin waxaan ogaaday ragaadka la sheegayaba inaad adiga tahay. waxaan rajeynayaa kulan kale oo xiiso leh labadan isla kulanno. kadibna gacanta ayay isgelinayaan, waxay iskugu hambalyeynayaan nolol qof walba nolosha cusub ka dhexeyso. kadibna banaanka ayay u soo baxaysaa iyadoo faraxsan, weliba oo wadata taashkeeda arooska. dadkoo dhan wuu sacbinaya wayna soo dhaweynayaan, asaga ayayna fiirinaysaa, asagana si xun ayuu u fiirinayaa, weliba asigoo ka muuqata dholaxdan aad iyo aad u qurux badan. waxaana soo xasuusanayaa markuu isku dayayo inuu shumiyo ciidan ay hoos fiirinaysay. wuxuu kaloona soo xasuusanayaa markuu soo cararayo oona arkaya iyadoona shuminayso, iyo wuxuu soo xasuusanayaa marka ugu dambeysa asigoo kasoo tegaya oona ku dhahaya aniga adayna kala wad dambana isnooma kulmeyno. wuxuu kaloo soo xasuusanayaa marka iyada ay diidaysa inay ku dhahaysa noloshaada ma baahni, waxaan u baahan inaan ku faraxsanahay inaan guursado. intaas markuu soo xasuustana albaabka dhinaciisa ayuu soo aadaya asigoo weliba si degan u socdo. wuxuuna ka baxayaa albaabka asigoo fikirayo oo aad iyo aadna ugu faraxsan saaxiibadiisa inay guursato. asigoo tartiib u socda ayuuna albaabka geesihiisa fiirinaya. aadan markay aragtana waxay aad iyo aad ayay ugu farxaysaa, si xunna way u fiirinaysaa, waxaan u rajeynaysaa nolol qurux badan asiga inuu ku noolaado hadda kadib, ayadoo ku faraxsan guurka hadeertaan gashay. asxaabteyda qaaliga maxaa sugaysaan hee? calaf waaye wax walba, qof walbana qofkuu calaf u leeyahay oo kaliya ayuu guursanayaa, ma fahanteen? Hi guys, maxaa sugaysaan? qaybtan ugu dambeysa ee filimkeena halkan ayuu ku dhamaaday. muuqaalka hadaa ka hesha like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelka furo, share noo dheh, aadaad u mahadsan tahay.
tan kale asxaabay waxay gabar asxaabteeda kamid ah ay soo dirtay qiso aad iyo aad u murugo badan. waxaan jeclaan lahaa qisadaas inaan soo gudbiyo. marka waxaa idin weydiinaya idinka muuqaalka xiga waxaan rajeynaa aniga inaan soo gudbiyo qisadaas insha allah. waxaan idinkaga tegay kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. bye bye. فرحتي ذو دمبا كبيرتي